maanta oo ay ku beegnaaday maalinta xirfadlayaasha adduunka ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka galmudug dhallinyarada xirfadlayaasha ah ee ku sugan magaalada dhuusamareebe waxa ay ku dhiirigelisay shaqooyinka ay hayaan isla markaana noloshooda iyo qoysaskooda intaba ay ku maareeyaan ee ku saabsan xirfadooda wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka galmudug cabdiwahaab shiabuukar nuur ayaa waxa uu mid mid ugu tegay dhallinyaradaasi ku sugan magaalada dhuusamareebe ee xirfadooda ku shaqaysta waxa uuna ku dhiirigeliyey shaqooyinka ay bulshada u hayaan noloshoodana ay ku maareeyaan isagoo bogaadiyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha galmudug waxay farxadda la wadaagaysaa maalinta dhallinyarada xirfadlayaasha adduunka waxaan leenahay hambaliyo dhammaan xirfadlayaasha dunida gaar ahaan kuwa soomaaliyeed iyo kuwa dhallinyarada xirfadlayaasha galmudug dhammaan waxaan bogaadin u sameynay iyo farxad la wadaagnay xirfadlayaasha dhallinyarada galmudug oo goob kasta xirfadooda aan ku soo booqanay oo aan hambaliye iyo farxad la wadaagnay iyo dhiirigelin waxaan rajaynayaa in maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta iyo maaragtay dadka waxgaradka ay hormariyaan xirfadlayaasha maxaa yeelay dhaqaalaha iyo nabadda waxay ku jirtaa in xirfadlayaasha xirfadooda la hormariyo waxaan leeyahay hambaliyo qaar ka mid ah dhallinyarada xirfadlayaasha ah ee magaalada dhuusamareebe ku sugan wasiirkuna uu kula kulmay xarumahooda ayaa waxa ay bogaadiyeen maalintaasi isla markaana u mahad celiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka galmudug iyadoona ay sheegeen in ay rajaynayaan xirfadooda in ay sii hormariyaan maadaama ay ku shaqaystaan noloshoodana ay ku dabaraan anigoo ah fatxi maxamed cabdi kana tirsan dhallinyarada xirfadlayaasha dhallinyarada reer galmudug waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada xirfadlayaasha adduunka khaasatan dhallinyarada soomaaliyeed waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee galmudug waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaryaha ee galmudug oo nagu dhiirigelisay xirfaddeenu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka galmudug sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlaneed horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada deegaanada dowlad goboleedka galmudug iyadoona kulamo badan oo dhanka dhiirigelinta ah iyo sidoo kale kulamo ciyaaraha ku saabsan loogu qabtay degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka galmudug maxamedeeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb